Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta kalanka aqoon guud maanta waxaan si yaro kooban uga hadlaynaa mabda'ii iskaa wax u qabso ee dowladda kacaanka ku soo dhawaada mowduuca maanta. Si dhismaha dalka loo horumariyo dadweynaha ayaa la abaabulay loona tababaray inay xoogooda ku tashadaan iskana iloobaan dhaldhalaalka shisheeyaha iyo dhinac-raacnimada. Mashaariic iskaa wax u qabso lagu hirgeliyey ayaa geeska gees dalka lagu camiray. Rag geefan oo ku geeraaraya towradda horteed yaana tababaray iyo haween gulfaya oo ku heesaya guulwadow siyaad gaashaanka hay ayaa kacaanku howlgeliyey. Halkudhigu dulucdiisa ahayd hadal yar hawl badan iyo hanuunsanaan baa horumar lagu gaaraa ayaa kacaanku hirgeliyey. Bilicda magaalooyinka siiba caasimadda ayaa kor loo qaaday. Wasaarad kasta iyo wakaalad kasta waxaa loo dhisay fooqaq isku qoofilan iyo xarumo waasac ah. Kaabayaasha dhaqaalaha ee daruuriga u ah nolosha bulshada ayaa dalka lagu ballaariyey. Degmo kasta waxaa laga dhisay dugsi hoose ilaa dugsi sare maadaama waxbarashada khasab laga dhigay ilaa heer dugsi dhexe. Isbitaallo iyo dhismayaal kaloo muhiim ah ayaa laga hirgeliyey guud ahaan dalka. Muqdisho waxaa laga dhisay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed taasoo loo dhammaystiray kulliyadaha iyo laamaha kala duwan ee tacliinta sare loo qorsheeyey. Qorshaha abaabulka mabda'a iskaa wax u qabso wuxuu ahaa mid taxnaa hawl kastoo horumarneed oo dalka laga fulinayey. Shaqada iskaa wax u qabso waxaa si hagar la'aan ah uga qayb qaatay qaybaha bulshada oo kale ah dadweynaha, shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Guulaha baaxadda weyn ee kacaankii Oktoobar dalku u soo hayey waxaa saldhig u ahaa mabda'ii iskaa wax u qabso, iyadoo qof kasta markuu waajibaadkiisa shaqogelin hore soo bogto uu isla markii gelin dambe xooggiisa iyo aqoontiisa uga qayb qaadan jiray howlaha dhismaha iyo horumarinta dalka. Mabda'a iskaa wax u qabso wuxuu u qaybsanaa laba qaybood oo mid walba ujeeddo ballaaran laga lahaa, waxayna kala ahaayeen: 1. Mashruuca beeraha degdega ah Crash Program. 2. Dhismaha xarumaha dowladda iyo baadcelinta. Crash Program wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay kor u qaadidda wax soo saarka miraha beeraha si looga kaaftoomo cuntada dibadda laga keeno. Waxaa kaloo looga dan lahaa in la abuuro kooxo beeraley deegaan ah oo ka xorooba shaqo la'aanta iyo seegseegga. Xogaggii dhallinyarada Crash Program waxay ka koobneed kooxdii ugu horeysay 3,600 dhalinyaro ah, waxaana la aasaasay 16 Febraayo 1970 iyagoo shaqadoodii ka bilaabay goobaha kale ah. 1,600 dhalinyaro firfircoon waxaa lagu jahday horumarinta beeraha Janaale, Afgooye, Jowhar, Beledweyne iyo Tog Wajaale. 1,000 dhalinyaro waxaa loo tababaray dhiraynta iyo ka hortagga nabaad guurka iyo qodista ceelasha iyo waraha biyaha. 1,000 dhalinyaro waxaa loo carbiyey dayactirka waddooyinka gobollada iyo degmooyinka isku xira. Markaad qaybta horumarinta mashaariicda si gaara u fiirisid, waxaa kuu soo baxay in kacaanka hortiis waxba laga qaban, maxaa yeelay xafiisyada wasaaradaha dalka oo dhan waxay ku cabursanaayeen dhismihii gumaysiga Talyaaniga ee la oran jiray Officio Governo. Taliskii kacaanka wuxuu garwaaqsaday in aysan sharaf ahayn qaran ku dhowaad 10 sano xor ah in uu ku sii jiro meelihii astaamaha gumaysiga ka sii muuqdo, wuxuuna doorbiday isagoo kaashanaya dadkiisa in xarumo dowladeed oo casri ah la dhiso. Dhismaha dalka oo qorshe ahaan ku jaango'naa in wixii qalab dhismaha oo qiyaastii 50% ah ay dowladdu keento, halka 50% loo qoondeeyey ku tashiga muruq iyo aqoonta shacabka, shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida oo habka iskaa wax u qabso ah ku shaqaynaya. Xarumaha dowladda ee barnaamijka iskaa wax u qabso lagu dhisay waxaa ka mid ahaa madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda warshadaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dalxiiska, hoteelka Jubba, hoteelka Curubo, hoteelka Taleex, hoteelka Bulsho, wasaaradda shaqada, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda lacagta, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, maxkamadda sare, xeer ilaalinta, guriga hooyooyinka, xaruntii dhexe ee xisbiga hanti-wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Mabda'a iskaa wax u qabso waxaa kaloo lagu hirgeliyey dhismayaashii wakaaladaha iyo mashaariicda, waxaana ka mid ahaa wakaaladii beeyada, wakaaladii asbiima ee daawada, wakaaladda horumarinta beeraha ADC, wakaaladda xoogga korontada,
wakaaladda horumarinta biyaha, wakaaladda daaqa qaranka, hay-adda dekedaha, wakaaladda madbacadda qaranka, hay-adda danwadaagaha, wakaaladda hargaha iyo saamaha, bangiga ganacsiga, bangiga horumarinta, shirkadda caymiska qaranka, Somali Airlines, gaadiidka qaranka, guryaha African Village, mashruuca fidinta beeraha, mashruuca suuqgeynta xoolaha, mashruuca Bay Project, mashruuca gosha iyo gendiga, mashruuca rimay gacmeedka, mashruuca digaaga, mashruuca bambeelmada, mashruuca beeraha bariiska jowhar iyo masaajidyo laga dhisay dhammaan gobollada iyo degmooyinka. intaas ayaan jeclaystay inaan la wadaago. waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. fadlan kanaalka haddii aadan ku soo biirin subscribe saar, like-na saar hadduu fiidiyogan ku xanjibiyey, share-na dhow saaxiibada la wadaag. wixii ra'yi talo iyo tusaalaana qaybta commentiga noogu reeb. mahadsanideen.